السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة تأيو SDWO Foundation إيو بشي بركة سنيد إي رمضان نكي صومي سرادة صدقة بحيا جدك السراد بو سهل كدافة intina uu ilaahay gaarsiiyay waa markale iyo bishii barakaysnayd ee ramadaan oo ilaahay nasiib ku siiyay inaad sanad kale ka faa'iideysatid khayraadkeeda ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo ka qayb qaado mashruucan khayriga ah ee afuri walaalkaaga baahan oo aanu soo wadnay tan iyo sanadkii 2007 sadaqooyinka aadna soo gaarsiisan waxa ay noo suurtageliyaan in sanad kaste raashin bisha ramadaan ku filan aanu gaarsiino reero danyar agoon iyo rajaya ramadaankii hore waxaana soo gaadhay lacag dhan $2,408 oo sadaqooyinkeenni ah sida aan ognahay 400,000 oo muslimiin ah oo ramadaankii hore inala joogay ayaan maanta inala joogin ilaahay ha u naxariiste oo uu xaleelay xanuunkan korono way jeclaan lahaayeen in ay wax sadaqadaystaan maanta haddaba adaa ilaahay uu fursadan qaaliga ah uu ku siiyey ha iska khasaarin ee aakhira wax sii horumarso sadaqooyinkaaga waxa aad ku soo hagaajin kartaa saad nambarka shaashadda ka muuqda waa guuleed cabdisheekh aash oo idin leh ninkii soomee salaade sadaqada bixiya jidka siraad buu sahal ku dhaafa sunnadiyo faradka ooga fuqarada sakada siiya sunnadiyo faradka ooga fuqarada sakada siiya saqda dhexalalkii toosa rabbi usajuudo barya rabbi usajuudo urakuuca رمضان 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 كريم See you.
sadaqooyinkaaga waxa aad ku soo hagaajin kartaa saad nambarka shaashadda ka muuqda.